madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Hiddane oo safar shaqo ku jooga magaalada Dhahar ayaa dhagax dhigay guriga gobolka iyo waliba xafiiska maxkamadda darajada koowaad ee yeelanaysa gobolkaasi. madaxweynaha waxaa dhagax dhiga ku weheliyey maamulka gobolka ka degmada Dhahar iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland. madaxweynaha aad baan uga mahadcelinaynaa mashaariicdaas uu gobolka keenay. madaxweyne, taariikhda aad ku xusi doonto waxqabadkaaga reer Highland ma ilaawi doonaan? halkan maanta waxaan aad uga mahadcelinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Hiddane oo halkan ku jooga howlo shaqo. howlahaasoo ay ka mid tahay wadadii Dhahar Sheerbi to Dhahar ilaa Xingolol. annagana aad iyo aad waxaan uga mahadcelinaynaa haddaanu nahay bahda garsoorka ee dowladda Puntland. waxa weeye inaanu helo maanta annagoo guryo kiraa ku jirna maxkamadda degmada iyo tan gobolkaba. aad iyo aad baan madaxweynaha uga mahadcelinaynaa. maanta in gobolka guri uu leeyahay loo dhagax dhigo farxad gaar ay noo tahay. suldaanka iyo madaxweynaha iyo saraakiisha iyo xildhibaanada cid kasta oo kasoo qayb qaatay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. waa sidaa ay xildhibaanka iyo u sheegeen iyo guddoomiyaha gobolku. madaxweynaha, boqol goor baan uga mahadcelinaynaa dahafurka wadada Sheerbi Xingalool, galabtana ay uu noo raaciyey oo ay weheliso dhagax dhigga guriga gobolka iyo guriga maxkamaddu. waxaa maantana halka dhagax dhigaynaa gurigii gobolka iyo maxkamaddii oo runtii markii hore guryo kiraa ku jiray, oo aan rajaynayno mashaariicda inta aan sanadka dhammaan inay dhammaanayso ay ka mid yihiin 2-3 bilood soo socota. waxaan rajaynaynaa mashaariicdaas inay wax ka tarto maamulka iyo horumarka ballaaran ee gobolku ku tallaabsanayo muddadii u dambeysay. maxamed cabdi warbaahinta qaranka magaalada Dhahar.